nabadgelyo saaxiibiyael kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo soomaalida kudabada ugu waaweyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamida madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo diiday dalab xasaasi a oo kaga yimid william rutu adaba muxuu yahay dalabkan xili markaasi xiisada udhexeysa soomaaliya etoobiya cirka iskusii shareereysa xoga iyo macluumaad deeri aanidinkaga haynayaan idiinsoo gudbin doonaa sidoo kale daawadel waxaan idinla wadaagi doonaa halis weyn oo kusoo wajahan qeybo kamida badda soomaaliya tallaabada siyaasadeed ee uu qaaday deni oo kulmisay saddex arrin oo xasaasi ah iyadoo markaasi cirka isku sii shareerayaan xiisadda u dhexeysa markaasi dowladda federaalk iyo maamulka puntland mfiki wasiirka arrimaha gudaha oo la yaaban heshiiskii ay la galeen biixi iyo wixii uu sameeyey maalin kadib iyo weliba odayaasha habiye oo ku dhawaaqay gocan culus oo farmaajo ka dhan ahi intaasi daawidel waxay ahaa in qodobadii warkaa ugu waaweynaa markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii ofisan madaxweynaha kenya william roto oo toddobaadkan dalkiisa uu martigeliyey shirka golaha deegaanka ee kqaramada midoobay ayaa wada dadaalo laysugu soo dhaweynayo soomaaliya iyo itoobiya madaxdii ka qeybgashay shir ka dhacay nairobi ayaa waxaa kamid ahaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed oo xiisad colaadeed ka dhexeyso taas oo ka dhalatay heshiis beenaadkii somalilan ugu saxiixday abiy marin badeed iyo weliba saldhig ciidan qoraal laga soo saaray madaxtooyada kenya kadib kulan dhexmaray william rutu iyo abiy axmed ayaa lagu sheegay in madaxda kenya iyo itoobiya ay markaasi cadeeyeen siday uga go-an tahay aqoonsiga ixtiraamka iyo ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee soomaaliya sidoo kale waxay markaasi diidaan isbedelada aan dastuuriga ahayn ee dowladaha iyo sidoo kale faragelinta hababka siyaasadeed ee gudaha ee dalalka afrika ee danaha dibadda iyadoo lagu xusin magaca soomaaliya mase ruuto adeegsanaya siyaasad u muuqatay dhexdhexaadnimo si oo u qaboojiyay xiisada itoobiya iyo soomaaliya ayaa si weyn isugu xilsaaray sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka dhex alowsan soomaaliya iyo itoobiya isagoo kala hadlay labada mas-uule xasan sheekh iyo abi axmed in laga bilaabay isbuucan ay labada baadisabab iyo muqdisho hoos u dhigaan hadaladooda fagaaraka hadalka ee midba midka kale uu kaga soo horjeedo la diblomaasiyadeed ayaa u sheegay wargeyska is afrika in qorshaha kenya uu ahaa inay si taxadarla u hubiso xaqiiqda muranka ka dhashay wuxuuna madaxweyne ruuto labada mas-uul uu ka dalbaday inay xadidaan hadaladooda ficilada dhalin kara intaa xal iyo isu soo dhawaansho ay ka imaanayso ilaha <alley> diblomaasiyadeed ayaa <Clayande> sheegaya in madaxweyne xasan sheekh uu ruuto ka diiday inay kulmaan abiy axmed ilaa itoobiya ay ka laabaneyso damaceeda dhulboob taas <static> bedelkeedana madaxweyne ruuto wuxu ka cudsuday xasan sheekh inuu xadido hadallada kala fogeynta dhalin kara ee warbaahinta ama markaasi uu malaha caalamiga ka jeedinayo madaxweyne xasan sheekh ayaa markii uu soo dhammaaday shirkii lixaad ee cimilada kharamada midoobey ee nairobi u duulay magaalada anatalia ee dalka turkiga halka abi axmed uu u duulay magaalada daaresalaam ee dalka tanzania halkaasoo heshiis isafgarad oo dhinaca tamarta iyo ganacsiga uu kala saxiixday madaxweynaha dalkaasi saamiya saluuxu xasan geysa kale haddii aynu aadnan ah <coughs> halis weyn ayaa kusoo wajahan qeybo kamid a badda soomaaliya waxaisa soo tarayaa digniinaha laga bixinayo cawaaqibka uu deegaanka ku yeelan karo markabka ingiriiska laga lahaa ee habeenkii jimcaha ku quusay badda cas kadib weerarkii xoujiyiinta ee yemen daliska dhexe ciidamada mareykanka aayaa xoojiyay digniinta dowladda yemen ee caalamku u aqoonsan yahay oo sabtidii ka digtay masiibo deegaan ama waxyeele xagga deegaanka ahi markabka robyamar ayaa la sheegay inuu siday sixnad gaaraysa kow iyo afartan tan oo oh, isugu jirta bacrimin iyo saliid taasoo la sheegay in dhibaato weyn ku yeelan karta deegaanka wararka ayaa sheegaya in markabka uu sasahayda saliida ee saaran kusii daynayo koonfurta badda cas islamarkaana ay waxyeala baan u geysan kartaa marinbiyoodka muhiimka kalluunka iyo dhirta ay quutaan iyo xitaa biyaha la cabo warbaahinta caalamka oo soo xiganaysa badmaaxinta iyo waliba dadka bartay cilmiga badda ayaa sheegaya in tani ay sidoo kale saameyn doonto isku socodka maraakiibta iyo xeebaha ka dugsan goobta uu markaasi haatan markabku ku shiiday katarta kiimikada iyo walxaha sunta ee markabka saaran ayaa lagu sheegay mid aada u sareysa iyadoona xuutiyiinta lagu eedeeyey inay hortaagan yihiin wax kaqabashada saliidda qubanaysa kubarada ayaa ku waramaya inuu wixii ka dambeeyaah ama ka daadanaya biyahaay kusii jiri doonaan baddacas oo ku teesan gobolo badan oo kamid ah soomaaliya haddii aan la qaadin tallaabooyin lagu yaraynayo saameynta laguna nadiifinayo biyahaasi khubarada ayaa sheegay inay jiraan habab gaar oo caalami oo lagaga jawaabo marka ay musiibo ceenkan oo kale ay dhacdo taasoo igu horeysa ka hortagga in saliidda ay gaarto xeebaha markaba ka dhex fadhiya gunta hoose ee badda ayaa la qiyaasayaa inaanu sii daynin inta badan saliidda saaran waana calaamad muujinaysa in weli ay jirto rajo lagu xakameyn karo saliidaasi caqabadaha ayaa ka taagan iyadoo xuutiyiinta ay ka hor yimaadeen in shirkadda markabka iska leh ay kormeerta goobtuuu markabka ku degay si ay u cilid bixiso amaba ay u jiido balse xuutiyiinta ayaa shuruud kaga dhigay in marki hore gargaarka bini-aadanimo loo ogolaado marinka gaza toddobaadkii hore koox ka socota dowladda yemeni caalamku u aqoonsan yahay ayaa awood u yalatay inay kormeerta markabkaasi maadaamay xuutiyiinta kula jiraan heshiis nabadeed xuutiyiinta ayaana weerarin kooxdaasi si aana u fashilmin heshiiska xabajoojinta ee markaasi ay kula jiraan dhinaca kale haddii aynu eegnana markaasi kulan looga soo horjeeday dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka uu ka bilaabay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho odayaasha dhaqanka beelaha hawiye oo kulankan isugu yimid ayaa ku goodiyey in farmaajo aysan ka ogolaan karin in mar dambe uu siyaasad ku dulmiyo dadkooda odayaasha ayaa ugu horeyn farin u diray xildhibaan shariif sheekh axmed oo saaxiib la ah farmaajo waxaanay si cad ugu sheegeen in farmaajo u yaqaanaan dembiile gudoomiyii hore ee baarlamaanka hirshabeelle sheekh cismaan bare ayaa soo abaabulay kulan ay, -ay markaasi odayaasha habiye ugu mudaharaadayeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee farmaajo uu dib uga bilaamay magaalada muqdisho odayaashu dib u xasuustay gabodfuladii awoodda dowladda lagu geystay intii farmaajo uu joogay xukunka ayaa soo tiriyey waxyaabihii dhacay oo dilal iyo awoodo siyaasadeed ay ku jiraan inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in odayaashan ay ka dambeysay inay isku keenaan vila soomaaliya isla markaana xitaa qaarkood aysan aqoonin waxa ay ka hadlayaan iyadoo laga fahmi karay muuqaalka laga sii daayay warbaahinta oo qaarkood ay iska qusquslayeen isla markaana ay isweydiinayaan waxa ay sheegayaan odayaal kale ayaa dowlada ugu baaqi inay ka qariso wejiga farmaajo iyagoo ku goodiyeen haddii ay mar damba arkaan isagoo masiir soomaaliyeed ka hadlaya ay ugu hortagi doonaan xoog iyo xeelad intaba gudoomiyii hore ee baarlamaanka cismaan bare ayaa gabagabadii kulankaasi ka hadlay isagoo sheegay in farmaajo dalka u yimid inuu ololo ugu galo doorasho dalka oo ku badan inka badan laba sano ay markaasi ka dhiman tahay farmaajo cid danba oo cod ku siinaysa ma jirta marka laga reebo dad khalatada uu soo urursaday farmaajo uma maleynayo in mar dambe aada filla soomaaliya soo fariisan doonto si dalkan aada u xukumiso ayuu yiri sheekh cismaan bare guddoomiyihii hore ee baarlamanka hirshabeelle sheekh cismaan bare oo baagamundo ku ah magaalada muqdisho ayaa hadda bilaabay inuu iska gado dowladda federaalka ee uu hogaamiyo markaasi madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud isagoo markaasi kulamo aan loo dirsan ee ku qabanaya magaalada muqdisho waxaana sidoo kale la arkayaa inuusan ku qanacsaneyn kulanka islamarkaana daruuf iyo dan u geysay guud ahaan daawad yaal warka aada kala socoteen chanalkan waa nageynta